filinka saddexaad waxaanu kugu tusi doonaa qaabka aad ula xiriiri kartid meelaha lacagta kugu leh si aad u ogaatid deymaha lagugu leeyahay. waxay kula noqon kartaa arrin la yaab leh inaad la xiriirdid dadka lacagta kugu leh si aad u ogaatid inta ay kugu leeyihiin. Paul waxa uu guuray dhowr jeer waxaana istaagay waraaqihii deymaha ee u iman jiray. waxa uu ka fikirayaa mala in ay shirkadihii kala duwanaa ee deymaha ku leh iska ilaaween deymihii. run miyaa in deymuhu gaboobaan? Marmar way dhacdaa in deymuhu ay aad u gaboobaan oo markaa shirkadaha deymaha leh iska ilaabaan lacagtaas. laakiin deymaha badankooda waxaa loo geeyaa shirkadaha deyn ururinta, iyaguna waxay khabiiro ku yihiin sida loo soo ururiyo deymaha. markaa deymaha badankoodu ma tirtirmaan, way sii badanayaan oo waxa lagu darayaa lacag dulsaar ah iyo ujrooyin haddii aanad waxba ka qabanin. haddii ay kaa istaageen waraaqaha deymaha ee boosta kuugu imanaya, waxa inta badan u sabab ah inaanad sheegin meesha aad u guurtay. adiga ayaa ka mas-uula inaad heshid waraaqaha boosta lagugu soo diro xataa marka xabsiga aad ku jirtid. shirkadaha deymaha leh qaar ka mida waxay dooran karaan inaanay wakhti badan ku isticmaalin ka dabataga deymaha yaryar, laakiin deymaha badankoodu ma gaboobaan. taas ayaa ah sababta ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inaad wax uga qabatid deymaha. haddii aad waxba qaban weydo way sii badanaysaa. marka aad la xiriiraysid shirkadaha deymaha kugu leh, waxaad u baahan tahay lambarkaaga dhalasho iyo ciwaanka aad rabtid in macluumaadka lagugu soo diro. marka aad hawsha bilowdid, waxa aad ogaataa inay waraaqo badan kuugu iman doonaan boosta oo u baahan inaad furtid, akhridid, waxna ka qabatid. maadaama Paul uu iska tuuri jiray waraaqihii hore, waa inuu la xiriiro dhammaan meelaha ku leh lacag. waxa uu ka bilaabayaa inuu qoro liis ku saabsan waxyaalaha uu xasuusan yahay. waxa uu ogyahay shirkadda telefoonka ee uu isticmaalo, qofka uu ka karaystay guriga, iyo in dhowr jeer la ganaaxay markii uu tikid goosan waayey baska. tusaale ahaan, sarkaalka xabsiga ee qaabilsan Paul ayaa ka caawiyey sidii uu u heli lahaa lambarada telefoonada ee shirkadaha uu u malaynay inay lacag ku leeyihiin. haddana wuxuu wacayaa shirkadaha ku qoran liiskiisa iyo kuwa uu ka helay buugga telefoonada iyo ciwaanada. waqti ayay qaadanaysaa. shirkadaha deymaha badankooduna waxay rabaan inuu qofku adeegsado internetka, isaguna ma haysto internet. xabsigu sida kalena ma ogola in ay cid isaga soo wacdo, marka iyaguna isaga ma soo wici karaan. taas daraaddeed waa inuu in badan sugo telefoonka, waxaanay qaadanaysaa usbuucyo badan ilaa inta uu helayo macluumaad buuxa. marka aad cid wacaysid si aad u ogaatid lacagta ay kugu leeyihiin, waxaa jira waxyaalo fudud oo loo baahan yahay inaad xasuusatid. qaabkan oo kale ayuu wada hadalkaas u dhici karaa. Hei, det Paul Smith som ringer. Jeg lurer på om dere kan sjekke om dere har noe registrert på meg. Ja, det kan jeg gjøre. Har du saksnummer? Nei, men kan du slå på personnummeret mitt? Ok. Det 130882 13131. Bare litt øyeblikk. Jeg ser at du har 2 krav hos oss. Ok, hva det for, og hvor mye det? Det et krav fra Sporveiene på 3400 kroner, og så ser jeg et her fra Mobil AS på 9120 kroner. Ok, kan du sende utskrift i posten? Jeg kan sende det på SMS eller e-post hvis du vil. Du, jeg har ikke tilgang på mobil og internett, så det best med post for meg. Dessuten så trenger jeg kopi av kravsgrunnlaget. Ok, hvilken adresse skal jeg sende det til? shirkadaha dadka kula deymaha badankoodu way jeclaystaan inuu qofku rabo inuu wax ka qabto deynta lagu leeyahay. muddo kadib waraqado badan ayaa xabsiga ugu imanaya. Paulna wuxuu bilaabayaa inuu kala shaandheeyo xisaabaha kala duwan oo uu ku qoro shax guud oo muujinaysa deymaha. waxa uu kulan la yeeshay la taliyaha arrimaha bulshada ee xabsiga ka shaqeeya, waxaana u sheegay inuu maqlay in qof kastoo xabsiga gala laga tirtiro deymaha lagu leeyahay haddii uu sheegto inuu musalifay ama wax la mid ah. laakiin taasi suurtagal miyay tahay? dadka qaar ayaa aaminsan inay sheegan karaan inay musalifeen, laakiin taasi maaha wax qofku uu keligii dooran karo si looga tirtiro deynta. dadka qaar ayay suurtagal u noqonaysaa in laga tirtiro deynta oo dhan ama qaybo ka mid ah haddii dhowr shuruudood uu qofkaasi buuxiyo. haddii deyntu tahay mid aanu qofku marnaba bixin karin, xafiiska qasab ku fulinta ayaa kaa caawin kara inaad codsatid xal guud oo la dhaho heshiis deyn bixineed. kaasi waa inuu ka koobnaado dhammaan deymaha kala duwan ee ay kugu leeyihiin shirkadaha kala duwan. waxaa ku xidhan shuruudo aad u adag. kow, waxaa marka hore laysu eegayaa inta ay deyntu leeg tahay iyo inta aad adigu awoodi kartid inaad bixisid. shuruudka ugu muhiimsan ee lagu xidhayo heshiis deyn bixineed waa inaad ahaatid in aad tahay qof aan deyntaa bixin karin sanooyin badan, laga yaaba weligiiba aan awoodi karin inuu bixiyo. 2, deynta inteeda badan waa inaanay ahaanin mid cusub. 3, way adag tahay qofka in laga tirtiro deymaha ka yimi faldambiyeedyo uu galay sida ganaaxyada iyo magdhawyada. laakiin marka ay deyntu sii gabowdo, waxa suurtagal noqon kara in qofka uu galo heshiis deyn bixineed. 4, lacagaha masruufka carruurta, deymaha cashuuraha, waxa iyaga lagu xidhay shuruudo adag. heshiis deyn bixineed waxa uu caadi ahaan waarayaa 5 sano. marka deynta waxa aad ku bixinaysaa dhammaan lacagta kuu soo hadha marka laga gooyo lacagta nolosha iyo guriga.
loo qoondeeyey heshiis dayn bixineed waa heli kartaa xataa haddii aanad haysan dhaqaale aad ku bixisid daynta ma badna dadka hela heshiis dayn bixineed iyagoo ku jira xabsi caadi ahaanna qofka waxa uu heshiis dayn bixineed helaa hal mar inta uu nool yahay kadib markii Espen uu sheegay inuu aaminsan yahay in dayntiisu dhan tahay 260,000 oo kron ayuu la taliyihii arrimaha bulshada u sheegay inaanay u badnayn in isagu heli karo heshiis dayn bixineed isagu waa nin dhalinyaro ah oo haysta fursado badan oo uu ku shaqaysto deymihiisuna waxay u badan yihiin deymaha credit cardka laakiin si ay ugu sheegi karto war la hubo waa in uu marka hore isagu ogaado dhammaan deymaha lagu leeyahay hawshaas Peer si buuxda ayuu u bilaabay Peer waxa uu haystay dhammaan waraaqihii loo soo diray laakiin ma uu furin waxa uu hooyadii weydiistay inay ka caawin karto arrintaas sidii uu u bilaabi lahaa marka uu furo ee uu kala shaandheeyo dhammaan bashqadaha kala duwan ee loo soo diray waxa uu ogaaday in badankoodu ay isku hal dayn ku saabsan yihiin waxa uu moodayay in ay lacag ku leeyihiin meelo badan oo kala duwan laakiin waxa soo baxday in 8 meelood oo kaliya lacag ku leeyihiin waxa uu sameeyay liis ku saabsan dadka lacagaha ku leh waxa uu sameeyay liis muujinaya cidda asal ahaan ku lahayd deynta xilliga lagu yeeshay deynta iyo inta ay deyntu ahayd markii u horeysay kadibna waxa uu ku qoray shirkadda deyn ururinta ee la wareegtay iyo inta deynta ku kordhay ee ah dulsaar iyo ujrooyin hadda waxa uu haystaa macluumaad buuxa runtii arrin wacan ayaaba uga soo baxday meeshaas deymaha lagu leeyahay 100,000 oo kron ayay ka hooseeyaan intii uu moodayay inay ahaayeen hadda waxa uu bilaabayaa inuu dejiyo miisaaniyad inta uu hawsha wadana waxaynu eegaynaa halka wax la marayaan Espen waxa uu u malaynayaa inuu og yahay dadka lacagaha ku leh kuwa ay yihiin waa qoyskiisa shirkadda credit cardka telefoonka iyo kuwa kale isagu ma rabo inuu waco shirkadda telefoonka waayo hore ayuu arrintaa u tijaabiyey waxa ay u diideen inuu iibsado mobile oo uu haafto ahaan u bixiyo isna markaa waxa uu caayay qofkii la hadlayay waxa uu aaminsan yahay inay ku dareen liiska dadka aan la rabin miyay jiraan liis ka kooban dadka aan la rabin ها laakiin magac kale ayaa la dhahaa waxa la dhahaa calaamadinta bixin la'aanta deymaha waxa la diiwaan geliyay in Espen uu yahay qof ku xun bixinta lacagaha taas daraadeedna ma gadan karo mobilka uu rabay haddii hal ama dhowr goor lagu calaamadiyay waxa lagu diidi karaa credit card ama inaad haaftahaan wax ku iibsatid ama ku bixisid laakiin waxa ina wacan calaamadahaas waad iska tirtiri kartaa dadka ka shaqeeya xafiisyada shirkadaha iyaga laftoodu waa bani'aadam haddii aad qofka la hadlaysid ula dhaqantid si xun ama u hanjabtid magacaaga waa la calaamadinayaa oo marka dambe aad soo wacdid way arkayaan qofka aad tahay marka meel xun ayuu wada hadalka dambe ka bilaabmayaa iyo marka aad rabtid in deynta aad kala doodid haddii aad xanaaqdid waxa habboon inaad wada hadalka u goysid qaab wacan oo aad xilig dambe wacdid haddii aanay taasi soconaynin warqad ayaad u qori kartaa Espen ugu dambeyntii warqad ayuu u qorayaa shirkadda deyn ururinta waxaana loo soo dirayaa warqad ka kooban deymaha kala duwan ee credit cardka lagu leeyahay wuu yaabay marka uu arkay lacagta ay ka rabaan iyo intii uu hore loogu lahaa inta ay kala fog yihiin sababtu waxa weeye deymaha waxa la dul saarayaa ribo iyo kharashaad kale haddii aad credit cardka wada isticmaashid oo 30,000 kron ba dhamaysid iyadoo dulsaarku yahay 25% lacag badan ayaa laga rabaa inaad dib u celisid haddii aad waxba bixin weydid muddo 5 sano ah 30,000 ee aad amaahatay waxay noqonayaan in ka badan 90,000 oo kron 3 jeer in ka badan ayay lama laamatay lacagtii aad amaahatay waxa kaloo dheeraada kharashaadka xasuusinta iyo kharashaadka kale ee la dul saaranayo markaa 30,000 kron ee aad isticmaashay si fudud waxay kor ugu dhaafayaan 100,000 oo kron filinka soo socda waxaynu isla eegi doonaa qaabka loo dejin karo miisaaniyad ama qorshe dhaqaale oo fudud